الله ونحرسي قاشان لسري إبراهيم شيخ علي إبراهيم جيبو وها حلبان إيه وزير هوريه كونة جيريو دي لوان دالك يوغاندا أيام ماان تميد كيسة لغسو دي جيي مغالادة مقدشة سيلوغو آسو إسلا مغالادة مقدشو مسوليين كاترسان دولة دا فدرال كي سوماليا مسوليين هوريه إيه حبنا كالدوان أو كاترسان بارلمان كا فدرال كي سوماليا إيه قيبها كالدوان برشادة أيانا كاقيب غلي آس كماان تلوغو سميي مغالادة مقدشو salaada janaasada ayaa lagu la tukaday gudaha garoonka diyaaradaha Dancada ee magaalada Muqdisho waxaana garoonka ku sugnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud senator xilibaana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan dawladda saraakiil ciidan iyo odayaasha dhaqanka qaarkood oo uu hoggaaminayay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas intaas kadib ayaa meedka marxuumka loo soo qaaday degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir gaar ahaan qaburaha macal Cabdi Qadir halkaas oo aas loogu sameeyay waxana ka hadlay aaska goobta loogu sameeyay xubno isugu jiray ehelkiisa iyo dad kale oo aad u yaqaanay marxuum Ibrahim Jebo kuwaas oo ka sheekeyay taariikhdiisa iyo wax qabadkiisa beedka Allah unxariisto Allah unxariisto ana unxariisto Allah dibigisa dhaafo kitaabkiisa miista Allah kasiyo kitaabkiisa Allah kasiyo ilaaha barinaay ana kaniga ilaahay gaadin ma fidinayo waxaan leenahay walaalkayna Allah unxariisto jannada firdowsa allah geeyo saasan leenahay waa la wada dhimanaa sida sheekhu noo sheegay kulligayna dhimasho ayaana wada sugeyso waayeel malaha dhalinyaro malaha saacad ay leedahay maktuuba injineernimo ku soo shaqeeyay wax badan ummada Soomaali oo soo qabtay wuxuu qabtay waxa kamid ah garoonka Beledugle garoonka Gaalkacyo garoomo badan oo ciidamada gacanta ku dhisay hanti ma guurtaa ummada u hirto u reeba jirta wax qabad fiican oo fujiyay wuxuu xal dhawaan naqday 2000 dawladda Cartoon kal dhawaan naqday intee ka dib sanad siyaasad oo soo kala muddadaas wuxuu ka dambeeyay siyaasi uu ahaay dawladda Cabdullaahi Yuusuf wuxuu naqday wasiir dawladda arrimaha dibadda muddadaas wuxuu soo shaqeeyay qaranka Soomaaliyeed wuxuu aad howlihiisa u badnaa jireen midnimada iyo odatinimada iyo isku keenida ummada Soomaaliyeed wuxuu ahaa nin heliyaaya wuxuu ahaa nin aad aqoon yahana wax garada wuxuu ka qayb qaatay dib u heshiisiinta ummada meelo badan iyo goobo badan u tagay intaas wuxuu muujiyay farfacooni iyo dadnimo iyo deeqsinimo inay ummaddu madowdo waxaan kor taaganahay gurigiisa qayaamo korkiisa injineer Ibraahim Sheekh Cali Xaafuun Allah u naxariisto wuxuu ahaa injineer wuxuu ahaa sarkaal ciidamada Cornaila wuxuu ahaa Ilaahay madu kaga gartaa xildhibaan dowladeed oo soo noqday wuxuu soo noqday wasiir wuxuu ahaa siyaasi caama oo deegaanka iyo dalka uu joogo macno iyo maamuus weyn ku leh Allah u naxariisto sida aad baqayshayseen u ahay wuxuu ahaa yaan maragta dhaxal uu ka tagay yaan maragta ummada Soomaaliyeed ay u aydo sida garoonada diyaaradaha Soomaaliya inteeda badan ku yaalo Beledugleas iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo dhamaanba ay ka mid yihiin oo hoggaaminayo hoggaaminayo injineerka ahay adeega Ilaahay madu ka gaarta dhaxalka oo Soomaaliya uga tagana wax 1 iyo 2 lagu koobi karo marxuumka ayaa ahaa shakhsi wax badan ka soo qabtay dowladnimada Soomaaliya waxaana uu ahaa wasiir dowlihi wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladii Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo madaxweynaha ka ahaa Allah u naxariistay waxaana sidoo kale uu ahaa xilbaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya maxamed cabdi xasan iidil raadi ay telefishinka dalsan muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier punk faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud accountkaaga iyo Mastercard kaaga Premier Punk ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier